بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر الدين والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. waxay noo bilaabmaya bishii barakeysneed ee Ramadaan tobankeegii dambe aadka u khayrka badnaa. Way bishu waa 3 qaybood, 10 hore iyo 10 dhexe. 10kan ugu dambeeya waxa la yiraahdaa naarka xoreyn. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ba adoomiisa intaas oo cadad macnaha tiradoodu ay badan tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala naarta ku xoreynaya. waxa markaa ku jira habeenada kan habeen aad u qaaliya oo 3 sano iyo dheeraad u dhigma. cibaadada macnaha halka habeen sameynayso ayaa inta u dhigmaysa. sidaa daraadeed waa fursad weyn oo qaaliya oo sanadaha dambe qofku inuu gaari Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma garanaysaa uu garanayo. sidaa daraadeed waa habeen runtii dadaal nooga baahan. iyadoo haddaba xaalku sidaa yahay ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay markasta ku dadaali jireen inayna fursadaha nooca kana aanay dayicin. Caaisha radiyallahu canhu oo ummul mu'miniina oo sawjadii xaaskii rasuulkeennii suubanaa sallallahu calayhi wasallam ah ayaa tiri habeenkan laylatul qadri waa habeen runtii 10ka habeen lagu dhex qariyay, gaar ahaan tirada dhimata siduu nebigu sheegay. oo markaa nebiga waa loo sheegi lahaa, laakiin isaga oo loo sheegay oo ummadda inuu la wadaaga raba ayaa sida xadiista ku ognahay 2 saxaabi baa isqabtay. intuu labadii xalinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xikmada u yaqaano rasuulkii wiil u siiyay. marka habeenada dhexe ee sida 21ka 23ka 25ka 27ka iyo 29ka ayuu intaas ka raadiyay buu nebi. iyadoo sidaa tahay ayaa haddaba Caaisha ku soo noqday waxay rasuulka leedahay habeenada habeen ka mid ah haddii aan u maleeyo ma garanaysaa oo dee aw qofku ma garanaysaa ilaa wuxuu soo karaa ilaa habeeneen lagu dadaalay habeenkan waa habeenka ugu mudan. rasuulka Ilaahay maxaa ku ducaystay? rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam Allahumma innaka cafuw كريم حليم تحب العفو فاعف عنا كنت عايز أما اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ما دام إلهي سبحانه وتعالى عبي سلاك ضلبه إله واحد تلميذ كديق سجع يسكع في عبد المضى دي عفي أنا قال فاعف عني. سلا يقول النبي عليه الصلاة والسلام قول عليال إلهي سبحانه وتعالى ما دام خربنا إن إسككين عفيه waxa ku lamaan inaguna deynaan dadka cafin. dadka bini aadanka Ilaahay abuurtay Ilaahay baa abuurtay dadka subxaanahu wa ta'aala. waxaad arkaysaa mid xun, waxaad arkaysaa mid ku wanaagsan, mid ku aamusan, waxa kula mid ku qoslaya. dadku way hawli badan nimcadoodu way badanta. Ilaahay dambigooga ha wada dhaaf. laakiin waxa soo dhan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa qalbiyadooda qof walba maamulo. adigu daahirkooga iyo sida ku muuqata ayaad kula dhaqmaysaa. marka laabtaadu ma qaadi karto inay markasta caburnaato soo ma. marka inaynu inteena nolosha ku noolahay farxad ku dhamaysano, dadka bini'aadanka cafino ayaa loo baahay. habeenka kan oo qaaliya maadaama aan ummadii hore ka cimri yareen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala fursadaha nunisi waa ummadii hore kuma yalbi jiray qaar dhowr kun jiray. nabi ilaahay muxuu kale 1200 buu jiray 1700 meelahaas. marka qaar baa dhimanayay ummadii hore 400 sano ku dhimanayay waa saqiir baa loo dhan. marka inaguna maxaan ku soo gaadhaynaa? waxaan ku soo gaadhaynaa waa habeenka kan. run ahaantii haddii qofka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala 5 sano 6 sano uu habeen uu haleeshiyo laylatul qadri daymise tirada noqonaysa 5 jeer 6 jeer min 3 sano iyo dheeraada waa tiro aad u badan. marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo waafajiyo naftayda iyo naftiida wax ku dardaaraya war inaynu dhammaan is cafino aynu noqono ummad Ilaahay iyagu cafiyo. intaa ma jecla in walaalay la waayo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.